madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutaga ee Imaaraadka Carabta waana garoonka diyaaradaha qaybta VIP da ku qaabilay safiirka Soomaaliland ee dalka Isutaga ee Imaaraadka Carabta Ambassador Baasha Cawil iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo hore ugu sugnaa magaalada Dubai iyo xubna ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Isutaga ee Imaaraadka Carabta ku dhaqan وحنا مركي مدشاسي سو غارين وفتغان وغار ودين كاكي هاي مدحوينها جمهوريه سوماليلان مدن احمد محمد محمود سيلانيو وحنا مدشاسي كلا كلا ناي سفيرك سوماليلان دالك سو تاق امارات كعربتا امباسيتور باشا عول سفيرك سوماليلان دالك سو تاق امارات كعربتا ايه شيغي وفتغ سوماليلان هو غامن يا مدحوين سيلانيو ايوك عطي مدونان مقالة ابو دبي عاصمة دالك سو تاق امارات كعربتا